aan u fadhina maanta soo buuxintiisii ay noo fadhiyaan laba musharax, Fiqi Cabdulaahi Mayow iyo Nuur Siidow Baaba Xasan. Waxaan aada uga mahadcelinaynaa martida sharafta leh ee nagala soo qayb gashay, wasiirada, guddoomiyaha maxkamadda sare, odaga beesha, ugaaska oo nala fadhiya isagana markhaati ahaan maanta, odayaashii reer Koonfur Galbeed nagala jooga, ergada, miidiyada, dhammaan waxaan idiin soo jeedinaynaa mahad. Waxaan bilaabaynaa kursigii. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay qofkii uu xalfay inuu siiyo. Waxaan ammaan u soo jeedinaa runtii aad u ballaaran beesha Bagadi oo kursigaas shaqadiisa intii aan bilownay wax yar oo dacwo ah ama isqabsi ah ay nooga imaanin ilaa maalintaan bilownay, ilaa hadda ay si sax ah noogu socoto, ay hakad naga gelin. Aad iyo aadaan ugu mahadbalyaynaa. Hambalyadaasna waxaa iska leh odayaasha, odaga hogaaminaya beesha iyo odayaasha kale oo raalli iskaga ahaa shaqadan wada socota oo wada shaqaynayay, madaxda kale ee beeshan Bagadi ay leeyihiin oo wada socday, ama ha noqoto wasiiro, ama ha noqoto muxuu ahaa xildhibaano, ama ha noqoto muxuu ahaa bulshada inteedii kale. Runtii wuxuu ahaa kursigii noogu quruxda badnaa, sida ugu quruxda badanna loogu keenay, annagana maanta aan ku furayno. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Guddoomiye Xaliima, aad baa u mahadsan tahay. Waxaan u yeerayaa oday dhaqameedka beesha ergadan soo xushay inuu goobtan noo yimaado. Waxaan kaa rajaynaynaa inaad dadweynaha u sharxi doontid ergadan inay tahay ergadii beesha. بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم أما بعد إرقدان إرقدي أو بقدي واي كراسكي كتنتي كرنال روش أحمد ميو كرنال روش إرقدي سا إرقدي أو بركب الانتي إرقدي كراسكي بوهم كده أنك معنا بقدي مركرنو حي iska qabshi waxa la dhahay ma taalo, sababtoo ah dad dargaar ee wada jiri Bagadi. Maanta waxaa weeyaan in hal qof oo Bagadi oo yaasheeda ama reergaaskeeda oo kulli isku mid aan ku nahay. Hase ahaatee Nuur iyo Cabdiqaadir laba busharaan oo yihiin labadaas waaye. Waxaan kaloo sida gadaal arkino guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiyaha maxkamadda, guddoomiyaha waxbarasho hadaan ku leeyahay wasiirka waxbarashada intii oo inta fadhiiso aniga raalaha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hase ahaatee doorash waa soo aragtay. Doorash nidaamkan ah weli ma soo marin, waayo doorashooyinkii dhici jireen doorasho ma ahan taas. Doorasho maanta dhacayso tan oo kale guligeeda ma arkin. Xaliim yarey, Xaliim Cusmaan, Xaliim yarey imaatiinkeeda aad iyo aad boqolkii boqol aad iyo aad u maasiyey. Nabadgelyada ergada nabadgelyadooda, raashinkooda, haddii alkuro jiifkooda, wax walba otomaatika ahayd. Intaas waxaa laga helay madaxda Fiyow oo Xaliim Yarey hogaamiyeyso. Haddana waxaa idin rajaynaynaa inaasi kista yar dhiman, Ilaahay inaa salaam lagu dhameeyo oo billaahi tawfiiq. Waxaa kaloo aan hilmaamay Xaliim Yarey guddiga ayadaa hogaamiso. Anaga laba kursiyaala naga dhacay, laba kursiyaala naga dhacay. Kan ilahaan waa u furan yahay. Labadaas kursiga dacwadood mar hor waa dacwoodii. Hase ahaatee wiil waa dagtaagin lahay labadaas kursi.
arka sare iyo baarlamaanka hoose labadaas kursi adigana ogow madaxda kalgaas taas labadaas kursi waa in la soo celiyaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Aad baad umahadsan tahay suldaanka beesha ee begedi madow xaaji. Musharaxiintaan u yeeraynaa goobta waxaa noogu sugan laba musharax oo ku tartamaya kursigan, waa musharax Nuur Siido Baaba Xasan iyo musharax Faqi Cabdullaahi Mayow. Ugu horeyn waxaan u yeerayaa musharaxa Nuur Siido Baaba Xasan. Nuurow, soo istaag, ergadaada goobtay ku sugan tahay, colaad ka rabtaa sidaan filaayo. Soo istaag mikrofoonka. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، هل كل جيجا سياسات وحوايا عد كا جيسي عن بهيا وحكا قبطو. بسم الله الرحمن الرحيم. رمان قديجا مذا حبنان دورشوين كقرن كا دلني رضا حوين كا إرجدا وحدورنا إيسا korjoogtada madax bannaan ee doorashooyinka qaranka, bahda saxaafadda, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa halkan inaan si gaara ugu mahad celiyo ergada beesha, kuwaasoo waqtigoodii qaaliga ahaa u huray inay qabsoonto doorashadan maanta. Kursigaas oo uu baneeyey walaalkay Allaah u naxariistay marxuum X xildhibaan Axmed Mayo Cabdulle Cornel Ruush. Inkastoo waqti yar ay ka harsan tahay muddada xilhaynta, waxaan si xushmad leh idinkaga codsanayaa inaad codkiina isiisaan. Haddii aad idoorataan, waxaan wax ka qaban doonaa insha allahu tacaala dhinacyada dhaqaalaha, amniga anoo la kaashanaya dowladda federaalka iyo dowlad deegaanka koonfur galbeed Soomaaliya, waxbarashada iyo caafimaadka. Dhinaca waxbarashada, waxaan ogsoonahay heerka waxbarashada ee deegaanada sida gaarka ah aan ugu soo jeedno. Hadday ahaan lahayd waxbarashada hoose, dhexe iyo sare, iyo hadday ahaan lahayd heer jaamacadeed, waxaan dadaal xoogun geli doonaa hirgelinta dhammaan heerarka kala duwan ee waxbarashada si loola dagaalamo loona ciribtiro dhammaan noocyada kala duwan ee jahliga ka jira deegaanadeena. Waqtigoo igu yar awgiis anoon khudbadeyda ku dheeraan karin, waxaan idinka codsanayaa inaad codkiina isiisaan. Haddii aad codkiina isiisaan ay doorataan, waxaan idin ballan qaadayaa inaan noqon doono oday Soomaaliyeed oo wax ka qabta tabashooyinka jira, oo aanan noqon doonin xildhibaanada qaar ee waqtiyadooda inta badan ku bixiya hoteelada ku shaaha ayagoo waqtiyadooda geliya wax aan danta ugu jirin ummadda Soomaaliyeed. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Musharaxa kale Faqi Cabdullaahi Mayow, soo istaag adiguna doorkaaga ciyaar. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Allah mahadis kale. Mar labaad waxaa mahadis kale guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka, dowlad goboleedka koonfur galbeed, saxaafadda, odayaasha, suldaamada, indheer garatada, guud ahaan ergooyinka iyo intii kasoo qayb gashay doorashooyinka inay qabsoomaan dhammaantiin waa mahadsantihiin. Mahadiga dib waxaan ergooyinka begida ka codsanayaa inay codkooda meesha ku habboon ku shuubtaan.
waxaan mar labaad la hadlayaa maanaha ergooyinka codkooda meel al meeshii ku habboon inay ku shubtaan. Waad mahadsantihiin. Waa mahadsantahay musharax. Waxaan rabnaa laba qofood oo kor joogto ah iyo laba qofood oo wakiilada musharaxiinta inay noo soo istaagaan. Sanduuqaanan rabnaa inaan afka ka xirno, inaan nala socotaanna waa idinka codsanaynaa. Soddon,
صدني يا كو صدني يا لابو صدني يا سدح صدني يا عفر صدني يا شان صدني يا ليح صدني يا تضوى صدني يا سيدات صدني يا سقال عفرتن عفرتن يا كو عفرتن يا لابو عفرتن يا سدح عفرتن يا عفر عفرتن يا شان عفرتن يا ليح عفرتن يا تضوى عفرتن يا سيدات عفرتن يا سقال كونتن كونتن يا كو وما سنتين وفدي سنة يسين وانا لسعنا يسين إذا أنا وهاي olentiya no bilaabanayso daqdaqaaqa aan joojino aan isla socono in ergiga ugu horeeyaan waa mayow abduqadir ahmed mayow abduqadir ahmed in kararka ka bixiyo qolfaha ay ku jiraan si markaad u timaade hoosha ay noo fuulaato ka bixiya gacanta ku haysta lafta gacmaha ku haysta markaa codaynaysiinna iyaysan idinkaga dhexdhicin sanduuqa codaynta dadku way isku gargaaraan qofkii kaalmo rabana marka la codaynaayana waana weydiisan karaa ceeb maaha qofkaanay u sheegaayaan soo dhowaada xuseen cumar shariif xuseen cumar shariif xasan cumar shariif عمر محمد عمر إبراهيم إسماعيل أحمد عمر محمد عمر إسماعيل إبراهيم إسماعيل أحمد صرع إبراهيم إسماعيل أحمد إبراهيم خالد أحمد إبراهيم خالد أحمد عبد الله شريف كل مية عبد الله شريف كل مية أحمد محمد موسى أحمد محمد موسى Oh,
Abdulqadir Maxamed Xuseen. Abdulqadir Maxamed Xuseen. أحمد جامع أحمد. أحمد جامع أحمد. عبد الرحمن آذن قافو. عبد الرحمن آذن قافو. عبد الله محمد عبدي. عبد الله محمد عبدي. إبراهيم حسن عمر. إبراهيم حسن عمر. عبد الفتاح عبد الله مختار. عبد الفتاح عبد الله مختار. قاسم حسن محمود. قاسم حسن محمود. بلاي عبد الله توريري. بلاي عبد الله توريري. حاجو شيخ علي عبد الله. حاجو شيخ علي عبد الله. آذن إبراهيم حسن. آذن إبراهيم حسن. سليمان علي وييت.
أحمد إيمان دبلاوي أحمد إيمان دبلاوي أبشر آذن فرح أبشر آذن فرح إبراهيم محمد نور